ومدبنها الصومالية محمد عبد الله محمد خراجو وقرروا سوغاري برونكو كبدا عشان كون ستاديم خلق سو كومنان يكومنان دوينها أي توغان مدبنها سيدة عرقتان وكل حانا يدوينها سوغو السلامية سوصبحا وحا نوغسو هرشيدا ورر في ضفك بدنا كل التالة سبت بكرة حي مدبنها مقبشو مدبنها كسو وريد دونا برونكا dabadeedna wuxuu u gudbi doonaa v i b halkaasoo uu fariisan doono isla markaana uu hadal ka jeedin doono sidaad aragtaan dadweynuhu way ku qoomayaan madaxweynaha goobaha uu marayo inkastoo uu silig u dhexeeyo haddana intaan tabintan tooska ah ee b b c somali facebook aan ku jirno waxaad toos u dhegaysan doontaan khudbadda uu madaxweynuhu halka ka jeedin doono oo la filaya inay taabato una badnaato weerarkii dadka badan ay ku dhinteen sabtidii ka dhacay spacekii soobe ee magaalada muqdisho madaxweynuhu uu sii socdaa sidaad arkaysaan garoonka oo dhan ayuu kusoo wareegi doonaa innagu waxaan ku laabanaynaa garoonka intiisa kale gudamis baa taagan halkan v i b sidaad aragtaan inkastoo qorax ay nahayso haddana waxaad moodaa in dad badani ay joogaan sidoo kale garoonka bannaankiisa waa la xiray garoonka markuu buugsamay kumanaanka weynaa ayaa bannaanka taagan saaka ganacsiga iyo waddooyinka oo dhan way xirnaayeen sababtuna waxay ahayd iyadoo isu soo baxaan loo diyaar garoobayay dadweynuhu waddooyinka ayay lugaynayaan iyagoo ka xun wixii halka dhacay sidaad halkaas uga jeedaan madaxweynaha waxaa sawiro iyo toos video life uga qaadanaya dhammaan dadweynaha garoonka ku sugan waan ka cudur daaranaynaa haddii kamerada aanay wanaagsanayn muuqaalkeeda waxaana toos nooga daawanaysaan b b c somali facebook sidaad aragtaan madaxweynaha ayay dadkaas u sabcinayaan madaxweynuhu wuxuu marayaa dadweynaha hortooda madaxweynuhu wuxuu ku labisan yahay finaanad jaakad iyo buumo dheer oo ah nooca ciyaartooyda qaranka soomaaliya ee xirtaan calanka buluuga ee soomaaliya ku sawiran yahay si fiican ma arki kartaan sababtoo ah ilaaladiisa iyo wariyaasha ayaa isku xoomay laakiin sidaad aragtaan dadweynaha ayaa u salaamayaa isaguna iyaguna way u sabcinayaan madaxweynaha madaxda kale ee joogta halkan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre wasiirka amniga gudaha abuukar ismuud cali taliyaha hay-adda sirdoonka dalka dhammaantood v i b day fadhiyaan sida madaxweynaha oo kale kuma aanay soo wareegin garoonka intii aan joognay haddaan nahay tiamka ama kooxda b b c laakiin intii hadda aan joognay waxaan aragnaa madaxweynaha oo garoonka kusoo wareegaya marka waxaa haddii rabbi idmo aad toos ugala socon doontaan khudbadda uu madaxweynuhu halkan ku jeedin doono b b c somali facebook sidoo kale wararka ugu dambeeyey la xiriira isu soo baxyadan lagu digan yahay weerarkii sabtidii muqdisho ka dhacay dadka ku dhow 300 ay ku dhinteen waxaad toos ugala socon doontaan idaacaddeenna 5ta galabnimo oo naga xigaan hadda qadar 5:20 daqiiqo ah aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sidaad u daawanaysaan oo nala socotaan adaatiin dhegeystayaasheenna markasta la socda qaybaha soomaaliga ee b b c hadday ahaan lahayd b b c somali facebook hadday raadiaha ahaan lahayd iyo haddii t v-ga ahaan lahayd dadkaas waxay ka soo lugeeyeen meelo fogfog ee magaalada sidaad aragtaan dad badan ayaa halkan jooga waxaan ka cudur daaranaynaa tusaale ahaan kaamerada qaabkeeda iyo meelaha qaarim reflection ayaa ka imaanaya ama cadceda ayaa dhinaca kale kusoo jeeda sidayi doonaa inaan dhalinyarada halkan joogta ooo dhammaantood waxay madaxa kateen aamo annagoo maflayna ciyaarayna heesayna shabaabna soo celin karnay inaan sidi baraan rajaynayaa insha allah haddii alla yaalo gabdhahan oo dhan madaxweynuhu wuxuu kusoo wareegayaa weli garoonka dadweynaha ayuu soo salaamayaa kadib waxaa la filayaa inuu u gudbo xalka v i b-da loo yaqaano dhallinyarada aad arkaysaan waxaa wejiyadooda u xiran calan guduud ah waxay u murugoonayaan dadkii wax ku noqday weerarkii sabtigii ka dhacay muqdisho qaarkood waxay wataan boorar ay ku qoran yihiin waxaan ka xunnahay
sidaa waraktaan buu rakka iyo taan waxaa ku qoran dadweynaha daragtaan waxay wataan boorarkaas ay ku qoran tahay weli waa nool lahay waanan guulaysan doonaa dhammaantood waxay ka xun yihiin weerarkii sabtigii dadka badan lagu dilay ka dhacay isgeyska soobe waxay joogaan garoonka conis stadium dhalinyaradana ayaa rabaa qaarkood inaan la hadlo magacaada ii sheeg iyo sababta u soo baxay magacii abuka xuseen axmed sababtaabuka xuseen axmed waaye agaas magacii waa abuka xuseen axmed oo soo baxay dalka oo lagu leeyay dad soomaaliya ee kamid soobe oo soo baxay waa u qiirooday waxaan jeclahay kolley wax uma qaban karo laakiin intee dhimataa waxay socota noon waxaa leeyahay allah bogsiinayo arwa insha allah inaan u qiiroodo inaan u dabaaldego waddanka nabad noqoto insha allah waxaan qaban karaa dama laakiin waxaainaan waxaa uma qaban karaa diyaar wax b b c somali facebook ayaad weli toos nooga daawanaysaan dhallinyaradan laftigooda inaan la hadlaa rabaa magaca cabdullaahi axmed cabdullahi maxaad soo baxday waxaana soo baxay walaalaheen qadhici soobe ka dhacay lagu xasuuqay masaakiintii walaalaheen aheen ayaa ka damqanaynaa u adkaysan weynay sababta wax la leeyay waa maato waa ilmo waa dad waa dad ilmo iyo caruur isku jiraan marka waxaa ka damqanay walaalaheen dhibaatada ku dhacday ayaa u adkaysan weynay sidaa daraaddeed ayaa usoo banaan baxna marka waxaa dhehnaa inta dhimata la naxariisto inta dhaawacna waxaa u rajeynaynaa inaa ilaahay bogsiiyo dunyaakadi wadooyinka way xirnaayeen socod dheer ayaa jiray intee ka soo lugaysay anigu waxaa kasoo lugeeyey degmada boodheer aa kasoo lugeeyey taalladaa soo maray ilaa jubbaa soo maray ilaa saasaa ku yimid halka aniga dhallinyarada halkan joogta joogta ka xun weerarkii sabtidii waxaa ka mid a wiilkan magaca aniga waxaa la dhahaa cabdinaadig cumar cabdalla ku magaca dheer gacal maxaad u soo baxday waxaan u soo baxnay annagoo ururka dhallinyarada qabyaala diid ee soomaaliya waxaan u soo baxnay inaan ka qayb qaadano dhibkii walaalaheen ku dhacay waxaana dhihi lahaa qurunlow adna qarxi anna aan qurxiyo qurunlow adna qarxi anna aan qurxiyo qiil noo helay meeshada qabyaaladu waa fogaatay qaadirkii baa meel sare na gaarsiiyey qaadirkii baa meel sare na gaarsiiyey qani weeye soomaaliya shabaab uu cudub intaasaan u diri lahaa fariina u diri lahaa b b c somali facebook ayaad weli toos nooga daawanaysaan wiilkan dhallinyarada ah fanaanadiisa waxaa ku qoran sida ka muuqata damiirkeennu ma dhiman haddaad dumiseen daaraheenna maxaad ula jeedaa oraahdan maxaad ula jeedaa oraahdan kolley waa dareemi kartaa magacii waa maxamed abdiqaadir ku sugan magaalada muqdisho waxaan ugala jeednaa kolley waa dareemi kartaa inta muslimiin ah ay dhibkan ku soo gaaray waa aqoon-yahanaa ku jiray waxaa ku jiray dhakhaatiir aad u qiimo badanaa ku jiray agoomaa ku jiray waxaa ku jiray hooyooyin iska ganacsanayso dhibaatada soo gaartay keliyaha la ajligeed ayaan la qeyroonaynaa xataa hadalkii ayaa naga soo bixi la keliyaha xataa waxaan dhihi la'annahay ina lilahi wa ina ilahi xataa waan quri la'annahay bikoosof sababtii ilintii ayaaba micnaha soo abana naga tanbadatayba b b c somali facebook ayaad weli toos nooga daawanaysaan dhammaan dhegaystayaasha nala socda iyo daawadayaasha way mahadsan yihiin wiilkan kale ee dhallinyarada ah ee calan guduudan ayaa markiisa ku xiran magaca maxamed mara guduudanna waad wadataa maxaad u soo baxday maasha allah wallaahi ummadda soomaaliyeed oo hay-aday sigdigii u geeriyoota hay-ada soobe ina lilahi wa ina ilahi raajiuun ilaahi hau naxariisto jannadii fidus allah ka waraabiyo intii dhaawan ilaah bogsiiyo maasha allah maantana waxaan jeclahay inay xayada ummadda soomaaliyeed iskarba qabsadaan xayada ishad in isku qasba xayada badnaadaan maasha allah in wixi oo dhib qabaan oo shabaab aa iska celino madaxweynaha waxaa u sheegaynaa inuu garab qabto dhallinyarada soomaaliyeed inaa waxaan jecelnahay garab siino maasha allah dad badana aa ku waayo ontuur xay dad oo waxay uxanu badneed odagabartiisi iyo abiiiisi oo dhammeeyeen dugsi sare sanadkan isdhahay muriisa guro ayaa xayada aa ku waayey maanta waa curyaa mashaqiisa kare laakiin in ilmihiisa ku waayo ilaahi haka sabar siyaasha asna ilaahay garabba siiyo ilaahayna xayaday jannadii firdus ilmaha ilaaha waraabay minta dhimata maasha allah maantana waxaa jecelna madaxweynaha
jaamacad dhigana ninka dugsi dhigana in meel kasta oo dhib ka jiro uu soo sheegiyo maasha allah intaasaa dhihi lahay maasha allah aad baad u mahadsan tahay waxay ka mid ahaayeen dadweynihii maanta yimid garoonka koonis stadium weli waxaa toos nooga daawanaysaan b b c somali facebook haddana waxaa bilaaban doonta khudbadaha madaxda waxaan ka xunnahay inaan jabintan tooska ah kala goyno inagoo dib isugu soo laaban doonna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhalinyaradaas aad u jeedaan halkan bay fadhiyaan inkastoo ay garoonka ku jiraan waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenni waxaan rabnaa inaan hore usii soconno insha allah hadii alla yidhaahdo saxaafadda waxaan rajaynaynaa inay naga soo fogayn doonto mudana madaxweyne waxaad noogu timiday barnaamijka oo meel fiican noo marayay shacabka oo araadiisi gudbiyey sidoo kale culummada oo ay araadoodii gudbiyeen qur-aanka diiniga ahayna naloo akhriyey waxaan rabnaa marka inaan barnaamijka intiisa galno intiisa hore galno waxaan ku bilaabayaa soomaaliyey toosa toosa
waa dareen ay ummadda soomaaliyeed wada qaadatay, waana dareen aan dalka soomaaliya ku xoraysan doonno, waa dareen aan uga bixi doonno dhibaatadii naga hor joogtay inaan horumar gaarno, inaan asaageen la tartanno, inaan adduunyada ka mid noqonno, in geeska afrika uu yeesho qiimihii iyo quruxdii uu dhahaan jiray. Waxaa maanta aniga hooyo ahaan farxadiya iyo wiilashii soomaaliyeed iyo gabdhihii soomaaliyeed ay ku adaaqayeen dhalinyaro soomaali way dharata dhawaaqa dhulkooda ayay dibsadeen dhalinyaro soomaali way dharata dhawaaqa dhulkooda ayay dibsadeen dhalinyaro soomaali way dharata dhawaaqa dhulkooda ayay dibsadeen dhalinyaro soomaaliyeed oo gurmadka walaalnimada u taagnaa saddexdii maalmood oo barbar ka shaqaynayay oo ciidanka garab taagnaa oo dowladda garab taagnaa oo dhaqaatiirta garab taagnaa oo la taagnaa naftooda dhiiggooda iyo dhaqaalahooda waxay muujiyeen in dalka soomaaliyeed uu ka xoroobay cadowgii cabsida ku abuuray iyo dibudhaha oo ay diyaar u yihiin inay dalkooda daafacdaan. waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta wiil 20 jir ah oo soomaaliya uu ku heesay haddii aanan dhukaygo dhucada wa ku shidin haddii aanan dhukaygo dhikugu foldhaqin soomaali kama dhalan Thank you.
Facebook.